بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا ونكسن إذا لهانتين بضاوض يا الكسور هذا برنامج كيني دبك هذا القضب كاني وحي نكو إيجي دونا مقالة دا عاسمرة دالك إيرتريا وحاكا سعودة شير سدح جيه السودة وعي كوكو الميال مدحوين ياشا صوماليا مصر إي إيرتريا عطبا وحي نو إيجي دونا شير كاسي أو هذا الحين بضان أبو ري إي وحيابها اللوغة هذا ليو muhiimada uu leeyahay ayay nu dul istaagi doonaa waxa dhinacayga fadhiya jaamacad jaam soo dhaw ma sha Allah wadoo shir saddex geesooda oo bedelay kii sanada ka hor ee saddex geesoodka ahaa saddex geesoodkii kale lawada kun iyo sagaal iyo tobankii haa waliba ka yar xoog badan oo kale yaa ka socda magaalada asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaanu koobnaa shirka بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدهم بمدى الصومالية ميل كستي ويتشوغن بوحان لي سلام الله عليكم مقالة أسمرة يا عاصمة الدلك إريتري وها كلن كان كصعدة لغو تلمامي كرا يعني إسباهايستي هالمرة صدح بقولي اللي حدين ديكري حقال أوريقي قبل يسوء ها إن مدقة واحد شري وحيابي توبي أي كشقي نيسي توبي وحي كشقي نيسي وحلي لهذو صدح قلقة بريقة أفريكا هاي هاتن إسبهاي سيري وامد كوب ديسان إسلح قالك بارغة إيه وقويغة أفريكا وقويغة كصابيرة وقويغة قايب كصابيرة قايب بارغة أفريكا أنا داغة دالغة لبحاي هاي هاوشاني مركا تي مركا لفيريو دي أبي أحمد ووذي وحي أهيد لابلا كعبة أهيد تاسي تو معنا بضن كفر دي دا ماينا أهين قف انتر ريو دي سوى سوى دا riyadi si xoga chaanis oo markaa haystay kaga faa'iideystay mise wuxuu ahaa isbahaysi galuusi way maya ma isbahaysi kulka horeba waxaan la isu keenay karin ba jiray sideedaba yani niba laga sheegay laba isasaari oo laba isma saarin cid walba oo isbahaysi yeelataba waa suuragal marka Soomaaliya iyo Itoobiya laga reebo marka Itoobiya iyo Eritrea laga reebo waa saddex wax oo aan isqaadi karin wa Soomaaliya iyo Itoobiya ma heshiin karaan geeskan Afrika oo Itoobiya ay rabto inay been kaga mid noqoto oo inay kamid ahayn iyo taariikhda soo jireenka ha Itoobiya geeska Afrika kamid ma aha geeska Afrika waa Soomaali iyo Eritrea inta aan weyn sidii sabab dad geeska Afrika maqasho dal kale oo ku heli ma jiro bariga Afrika laakiin jira bariga Afrika Itoobiya qayb ka tahay Itoobiya geeska Afrika deegaanka Soomaalida ku dabadabaysataa marka xaqiiqda laga hadlayo laakiin geeska Afrika waa geeyiga Soomaalida iyo Eritrea waa okay marka isma qaadan karaan taariikhda guumka ah ee dhex taala Itoobiya oo aan ka mid ahayn geeska Afrika hawshiina aan ka dhigeynin hawl bariga Afrika ee doonaysa inay dhahdo waa hawl geeska Afrika oo iyadoo shaqul ku lahayn ay maaragtay kula daaranayso Soomaalida awgeed la isma keeni karo way wax walba taariikhda haddana muhiim ka siyaa taariikhda Eritrea iyo Itoobiya ayaduna waa tuu lamid ah ama wax badan aan ka sokeynin taariikhda Soomaalida iyo Itoobiya marka wax la isu keenay kara mayna ahayn tan laakiin tan inta lagu gudbin inta halka ay yara kaajin away xilligii dawladda maxamed abdullahi farmaajo ay jirtay aad dhageyna waxa uu haystay walaalaha Itoobiya ha aad waxaa dhageyna waxa haystay shirarkan iyo istaba socodka saddexdan hoggaamiye oo waliba waxa arta baqaatan dhig jir ha oo xitaa waxaan ku ilaahay to wiili abi gacantan ku qabana hargeysan ku geyn miyey san ka dhignayn oo in garbihi isbahaysigan uu ku duulay qaar bu'een mooyaane in ay hawshan wali sii socon karto ay jiri karto maadaama waagaaba dhagahay naga haysatay walaalahay maya garbo go'ayay ama garbo waaga jiray hadda go'ay ma jiraan haday ka tigi weeda farmaajo xilliga joogo maanta baxay weey Soomaaha muhiimaddu waxay tahay si kasta oo farmaajo uu joogi lahaa ama hadiiba hadda uu soo noqdo taariikhda meesha taala iyo hawlaha labada dhinac la isma keeni karo ma laga yaabo waa la sheekaysan karaa ma laga yaabo lahayd waa la riyoon karaa wax badan waa la isu sheegi karaa qof walibana dambi uu leeyahay masalixda la kala dhowrinaya mooyaane wixii dab markii la isla gaaro Itoobiya iyo Soomaaliya Itoobiya iyo Eritrea Google kuma wada fadhiisan karaan way isdhexgalka geeska iyo isbahaysiga hore ku saabsanaa waxaa la hadalhayay in dekedo Itoobiya la siin doono waxaa waaga jirtay in Itoobiya faragelinteeda aad looga
نبض نستي لقنا نستي وصفي عن إثيوبيا وش أكتي أنا فعليا الله أركي إن اسم مملوضة صومالي لم عاملين إله هير مدحوينياش مملوضة أي عد الصوابع كجوان كجوان وصدي هذا كجمع غنيين بد من مركل جرب حدا يسبح يسقى العصب سدح جيسود كعكاس عرقني شقين نوى كم بل نغور يسبح يسقى ما أنت لا يقلي ليه وامد هرتا جودا بالعرن وامد حياة بدن أي كشريان وامد حقيقة يواقع هذا نكو سلاسن مرحلة دشرته يا سماي نيسا إما أحمد محنكو يهلا يتو أي سماي نيسو حريد يا صاحب تنمو يو دولة عادي هو دوني يعني دنا هو ده جود كتر شرعان حريد وسماي نيا ماها وحريد باهدا ما أنت تعلى يعني كوس سماي سماي سبها يصير مركا صدق بقول يا لحدن دقيب وريجا مركا مكلا يا هاي إن إريتريا يتوب يا وعل يتوب يا سوماليا وعل مصر يو يتوب يا وعل ده مش عادي ويتوب يا سكور عادي ويتوب يا ماشي سوي دروف يا دم باي سكان تاي طالع جرا يتوب يا نقول وين تحن لما نور ما هو ما هو الدون كبا نلسع عنن هذا ماشي وايد شو جان الدون كبا لما نلسع عنن oo maxaa ugu ilaahay ah ayto inta iska qayb markay xogaa yar iyo aan jeela markay cunaanba iska soo kacay xagee aaday waxay rabaan bay ku hadlayaan waa iska soo kac waa iska maartay yaani waxa jirta maxaa Soomaalidu ay leedahay fadhiid waxa la isocod barada iyo faqir waxa la labaduba waa fookanayaan ay farfadhooda lagama fadhiisto ay Itoobiya hadda maamulkeedi faqir waxa la buu noqday يعني أرما أول هربا ده ضد مساكين إسكاه وأنا عندنا واحد بودير سنين وأقل الله أحمر هذا كشقيس يا هدا ما راح نقط وهاي سكوت درس ذي مركب الله بذيبه فقير نمذي يا فقير نمذي يا سكوت درس ذي ده وقوع سؤال يا سؤال كي يا واحد على مركب واحد مركب واسو أفترك وحي لديه شري يوتيوبي سده أو يعني عد و iyadu soo fargelin Soomaaliya kuma ina wadin oo meena lahayn dhul baan ka rabnaa ayada hadda la dhigelaya Itoobiya iyada Itoobiya sababta ayada dabba ka shidan Soomaaliya dabba kama shidna reer buu kala fadhiidan buu Soomaalida wax badan oo hadda culays oo al-shabaab ku ay ku hayaan ma u jiro tala kale al-shabaab ku waa wiilal Soomaaliyeed wi waxa hadda ay doonayaan kaliya waa xukun hadii la la heshiiyo wax badan ba hagaagi laha laakiin kuwan konton qoomiyadood oo midba midda kale ay baangada la gaadayso ama baangada ay la dhacayso midiyad dhig lahay wataan sawu dhihiin Itoobiyaanku kuwaas loo dhigelaya kuwiina ma aha kuwa lagu rafaadayo iyagii baa ku soo raadsanayba tani marka faano jabaad soo lama yiraahdo maanta deegaankii axmaarada guud ahaan gacanta ku haysa yaa si buuxda u kontrolaysa marka laga reebo goobo fara ku tirisa muayyan ah way fahantay soma okay tan marka hala inta tan tan taa ku dhigay hala qaraxya ka dhacay baa caasimada amhaara muqdisho shibada wala soo qaraxay ma adi sababay ku soo socdaan waxani qaraxyadu meeshii ka dhici doonaan waa dhisaaba tan waa tijaabo oka tan waa lagu tijaabinay mooyaan sida wax u shaqeynayaan iyo khasaaraha ay geysanayaan baa lagu fiirinay mooyaan meesha qaraxyadu loo soo rarayo maxaa ku ilaahday inta madaxeeda min jil loo rogi doono waa ardisaaba taa waa cad way cadahay way isbahaysigan 360 degree weereegay saas sheegtay waa cadig Itoobiya Soomaaliya Eritrea iyo Masar oo mid kasta ay wax isku hayaan Itoobiya Itoobiya sanadkan ma madiba ya yada garabtay Itoobiya indaba heshiis la ma aha Soomaaliga oo reer galbeed ayuu baa Itoobiya ay wax isu yihiin laakiin dalalka ay dariska yihiin wax wanaag oo ka dhaxeeya malee dal wal ma wax wanaag oo ka dhaxeeya malee kan Itoobiya haba ka yaabe haba u fadhiin Suudaan fiiri Suudaanna ma ahay Itoobiya dal ay daris la tahay ma jirto iyada dhaxdooduna heshiis ma aha dalalka dariska ana heshiis lama aha wal iska celiya oo qolowa maalin bay is dharbaahan qolowa hadana xoog loo cid wax ka qaadan karta ma aha waa hawl ciyaalka waxa ku jira mid moogtahay gardarro badan hadana oo him badan oo wari ilmo yar hangaruurtaba xaq hooyadii waa aray hooyay waa la dilay dhah Itoobiya waa noocaas waa noocaas ay ku nooshahay marka reer galbeed kale ilaahdo yaa qoodiya halkaas ay ka dhiman weeyday Itoobiya halkaas ay ka burburi weeyda halkaas ay ka baabi weeyday kuwiina hadda ismaayaan laakiin ayaga waxay dani ugu jirtaa
iskuhaynta iyo ilaalinta waxa la yiraahdo Ethiopia oo aan dal kale ka guwin tiina maanta tula maareyn karo ma aha muhiimadu marka maxay tahay shirkan saddex geeska ee xagasha 360 digrii oo wareegay marka aad si dhab ah u fiiriso juquraafiga geeska Afrika isbeddel baa soo socda jamhuuriyadda balan baa soo baxay oo xagee ka soo baxay Soomaaliland yaa maya halkaan ka soo baxayaa jamhuuriyadda ogaaday ayaa soo baxayda jamhuuriyadda maxaan ku idhaahday Oromia soo baxaysa jamhuuriyadda Amhara soo baxaysa jamhuuriyadda Tigray soo baxaysa jamhuuriyadda Benishangul ba soo baxaysa jamhuuriyadda Sidamo ba soo baxaysa marka ma koobay noo wada Afrika ku biiray maya todobaatan wadan ba ku biiray oo kale todobaatan ku Ethiopia qof geed saaran oo kaliya qoomiyadaha la arkaya kaasina dawladnimu rabaadeey hay oka muhiimadu marka waxay tahay shirkan Ethiopia iyada lagu dhexgelaya xalayto shalayto markii afwarqi uu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh waligaa waa markii koobaan arkay afwarqi oo qori qoslahay hay noloshay taariikhday hay maxuu sheegay ya Xasan Sheekh ma iska qoslay oo maya afwarqi ba qoslahay Xasan qoslahay ma mad Xasan ba ka qoslay qoslay aad ugu yimaad ha Xasan madaxweyne Xasan waa farxad socota ma sha Allah hay waxaan leenahay marka isbahaysigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boqolkiiba boqol waa ku taageeraya arin kala garab taagan oo garab socota waa in yaani qorshaha lagu doonayo ciidamadii bedeli lahaa ciidamada hadda jooga in Eritrea qayb ka noqoto la rabaa qorshaha in yaani saddex wadan ay isla qaataan ayana muhiim waa Masar baan hore uga sii shaqeysay Soomaaliyana hore bay uga sii hadlaysay wafdigii uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo maxaan ku yiraahdaa Mustafa Kamal miyey leeyahay Abbas Kamal wax noocaas mid leeyahay oo sirdoonka haysta masarida iyo waayegi meesha tagay marka waxyaabo badan bay ka wada hadleen waxyaabihii ka wada hadleen waxa ka mid ah sidii iskaashi loo sameyn lahaa iskaashigu wuxuu ku iman karaa ciidamada Eritrea oo qayb ka noqda ciidanka nabad ilaalinta oo meesha yimid madaxweyne Xasan waxyaabaha boqolkiiba boqol uu ku amaanan yahay waxa weeye waa isbahaysiga wa saaxiibadii Soomaaliya iyo cadawgii Ethiopia adduunka wixii la kala ahaa la kala noqday maanta saaxiibkiina saaxiib buu noqday cadawgiina cadaw buu noqday wixii ishoorsanaan waa kala baxeen beentii iyo khayaaligii iyo laabla kici la isku sheegi jiray iyo waxyaabihii aan macnaha badan lahayn ee maaragtay la wareejin jiray wixii hore waa baxeen cadawgiina cadaw buu noqday maanta saaxiibkiina saaxiib buu noqday madaxweyne Xasan Sheekh inuu tan ka shaqeeyay boqolkiiba shan boqol buu ku mahadsan yahay 10,000 oo ciidan oo Eritrean isagoo wadan ha keeno ha soo kaxay miisa ka harinba in Ethiopian la bixiyo ma Ethiopian ku iska baxayaan laakiin waxaan rabnaa Eritreanku waa walaalaheen Eritreanku waa Soomaali fiiri anaga waagaan ciyaal xamarka ahayn in joognay xamar adigu waagaa maadan dhalanin reeraha andariska nahay waxay ahayn Eritrean iyo Soomaali isku mid weyn shaqaalaha dawladda ay ahaayeen ciidanka qalabka sida Soomaaliya ku jireen civil servant ee kamid ahaayeen dad Eritrean inay yihiin waa la yaqaanay waana qaanay Soomaali gara oo guriga Eritrean ka qolaha waxa jirtay la yiraahdo reen Maxamed walba en Kamal oo Eritrean ah Kamal Maxamed Kamal waa reer bay ahaayeen ay baa u joogay muslimna way ahaayeen iyo baladii kale isku dhex jiray shoo hey soo agare marka waa la saddex digi ma isku midun baa la Soomaali iyo Eritrean waa isku mid maanta Soomaaliga jooga Asmara iyo Musawac iyo Casab waa nin dalkiisii jooga waa ninka Eritreanka ah xamar joogana waa nin dalkiisii jooga waa ma aha waxaan Eritrean waxba kaga doonaa dad yar oo shan maxan goya gabiyadu 4 milyan 5 milyan laakiin marka laga hadlayo taariikhda soo jireenka ah iyo iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo geeska Afrika oo dhan waa walaalo geeska Afrikana waxa degan waa Soomaali iyo Eritrean ma jiro cid kale oo degan muhiimadu marka waxay tahay dibba waxa loo soo celinayaa walaaltinimadii Eritrean anaga hadii abaal la isku sheeganayo Ilaahay baa yaani aadamahan abuurtay dadku waxa waystana laakiin jiritaanka dawladnimada Eritrea iyo maanta in Eritrea ay dawlad caalam la noqoto anaga sabab u ah Soomaali dowladda Soomaaliya sabab u ah Soomaali gara ma aha iyagu kuwa garan la inta aad ogtay toban jibaarkeed bay ogihiin halkaana maama Soomaaliyeed baa ku beenowday oo la dhihi jiray hal la jiray yeela waa hilmaama laakiin la yeela ma hilmaamo yaani
innagu waan helmaane eritriya walaalgi iyo walaaltinimadi iyo wax tarkii aan u geysanay inagu iska helmaano Soomaali dalalka dunida ku yaala umbay ula mid yihiin Soomaali badan musiibo badan bay nooga dambeysay waas Soomaa dadkii baa dhaqmay marka iyagu laakiin way ogyihiin waxaan u taray iyagu waxaan u taray iyo waxaan u nahay way ogyihiin waag dalalka eritriya Ethiopia Soomaali ciidanka eritriya ciidan badan oo Soomaali ah lagu daray Soomaali badan bay qabteen oo maxabiis ah. Trabbar. Kuwa kale ee Itoobiyaanka, Oromada iyo Axmaarada iyo Tigreega iyo indhahay kala bixi jireen. Labada loo banaanka ka soo dhig jireen. Haye. Waxay jeef u gelin jireen. Haye. Subhanallah. Haye. Soo hagaare. Soomaalidana markaba wala qaadi jiray asmari ee meelaha la geeyay jiray xariiq waxa tagal geeyay jiray. Meel lagu ogyahay. Ee la geeyay jiray. Dagaalkii baadam. Waa dagaalkii baadam. way aniga yaani kuwa badan oo aan aqaano oo gacanta u galay ba jiray oo raystay oo nastay way chama waagii dambana dhamaan maxabiista Soomaalida ah ciidanka walaal fay ka mid noqdeen tababar bay siiyeen halkaas geeyeen ay soo galiyeen iyo ciidan la hubaysan qoriyo wata marka abaalkaas ay ino hayaan okay su'aasha uu dambaysan rabayna ka weydiiyo hawsha أبي أحمد فان وفقوع العير سنة يا بورلي دي قبل قام حارض تكرينا وحل وأولى يهاي وهرية قدال بيسك قهري مادي قوم يديه كلا يتوبينا وهورسيني إسبهايس يعني حال ما لقى يابا وقول يلا تنك مليون يتوبيان كهاي أبي أحمد ككل عرري إنه مدايا ما لقى يابا ودقال oo geeska afrika kasoo waaqsan kirin halka laga maaya haduu cid mideeyay bal oromaha mideeyo oromo bal ha mideeyo laakiin marka si dhab ah loo fiiriyo wax Itoobiya la yiraahdo oo midoobaysa ama midoobay Itoobiya xoog balan isugu haya la isuguna hayn jiray la isuguna hayn kara muyaane aqli iyo garasho iyo maxaan ku ilaahday to in iyada wanaag dhexdeeda la isuguma hayn karo teeda kale meeshan waxa dagaalamaya waa sayid iyo adoonki ba dagaalamaya nin aaminsan inuu dadkan oo dhanba sayid u ahaa oo banaanka la dhigay oo sayidnimadiisa doonayo inuu soo ceshado iyo mid aaminsan awl horba xukun kare inuu dulmi iyo adabdar kaga maqnaa oo maanta in dulmigii iyo dhibaatadii loo geystay iyo adoonnimadii intu ka soo baxay isaga xaq u heeliyay oo maanta safety gacanta ku haya ayna tahay wax walba in isaga looga dambeeyo hadii kale la isku baabo waxa horta isay waa labadaan way waa labada aragtiyood ba is haya labada aragtiyood Tigre Axmaaro iyo Oromo ku kala jireen Oromo god salkii bay ka soo baxday meeshii ka soo baxay rabtay inay gelisay Tigre iyo Axmaaro ayaguna ma yeelayaan ilaa tabaru ay gelisay Oromada laakiin iyagoon tabaru dhigin ya aqligoodu galiyay amr ilaahay si lama filaan ah uga soo baxeen oo kagamayna soo baxeen aqalkooda iyo garashadooda ilaahay un baa maray farax u furay ha farax allah ku soo baxeen marka waxa hadda is hayaahi waa mabaadi iyo aragti aad u kala fog oo ku saleysan min shakhsiyad ilaa qoomiyad ku saleysan weeyaan taana la isuma keen karo qofna ma yeelayo qof anaa kula diin maanta oromo waa diiday in la yeesho shalay hadii la lahaan jiray maanta qof oromo lagu ma karaayo anaa kula kaal guriga ay haa laga ma yaaba saga rabaa in loo xaqo kuwan kalena ma rabaa in loo xaqaan maxaa xal waa geeska afrika waxaa xal waa inuu gudbo waa falka ugu wanaagsan waa xalka ugu wanaagsan weey marka isla culasho nin walba wuxuu ahaa buu noqonaya ki carri jiray waa la ciirsanaya ki wax ciirsan jirayna waxbu ciirsanaya ki adoonka ahaan jiray adoon buu ahaanaya ki wax gumaysan jiray sareeyna waa sareeynaya qaar in waqtigu gudiyana waa laga yaaba wax walba waxa weeye sidii loogu talagalay manqa laakiin wax badan oo hadda yacyood ah ya kala baxaya muhiimadu ma aheyn la qolal laga adag yahay laakiin sidii awl hore la kala ahaa ugu yaraan hadaan lagu noqonin si markii la kala adkaado lagu kala joogo ya imaanaysa halka kaliya ee geeska afrika waa xabad maxamuud abdullahi ciise sangu الله هو نحرسته وحنو ملايين كل واد كنتون سنة يو حبال لغا تشوغا رواد او سمي ان يا وحايا حايد رواد دي يعني ماذيس وماذيس الدنيا دوتكم ومتليا يا
يعني أدو حن شو نقول عارض دي سب بيا اللي وعب بيا بيو قلاس كبيا هني عن أكيد وذني ناس كهر مرين فلوس وكنتن سنة اللي جتشو جاه يو واحد ولي بقى تيبا ما أنت تعرف جيسك أفريقيا نمان أكها إسكو هرو وذني كوب شيء كمان بيو قهاد قولي لبا متبين قونا إسا إن توب يا كلا داعت يا إن سو ماله عقتل المري يرتيرين والله بذا أم بمشى كذا بحيسا لكن توب بين السنو في البوران ميسو سد حورين ميسو ما لين بنادل دان دانسان ميسو ده كنا ده هكذا دور معايا دام كوال البربورين يا ما هم كل هذا توب ولا كلا ثور يا لب مال بكحر يا لوحر يا إن شاء الله تعالى نين جد اللي صار إنه حدو جري هريو أي كم جري هذا سكر دواقة أو شو وحكوا صعطة دريك هذا في عن قرب ما شاء الله ما ضينا يشترتنا ولا يا وسام على ذا ها مصطفى حكومة والله أزل مدور رجال موجود إله يبقى حال جود وقوة حقنا ومس أنا حقنا ومس آخرنا ومس أنا ضد أنت ما ضد نور لما ما ووحكله سام على ذا بلايدن لحرز عليه ها بلايدن أنت هرت الله جاي سرنا كله جاي لكن على هرتي هو بلاه وبلايدن وما شون ولا يسجل إياه مش مال إسقلي يا وعينك اللي يبولسكو وأنا قوام كذا قاتن أمر كذا قاتن سياسات سيدا بعدين كوشة قيني بقى أي مصالح للدقيقة إنك يا دكتور كذا كوشة قيا ما يدي ما أنت ملت شو قا مركا يا حل يا ملت شو قا نسوي حل يا إسلام نسوي بارن هاي ما يا ما يا حل ما حل يا بس شو عم فرب باب الدون زين زمارين لوك قاتي حل يا ملت شو قا معيده ورم ما سواك على رأي قرا دام ولا كوسة سواك ما عم فروح يكون عيسو عرقنا يا عزوا قوستي يا ما يا حدادم قوري جا وذين هذا رجع على يشرع يقران شيء سكوك هدي نقول هو سكوك قرب ديرني يا حك يعني ما أنت أرام إنا إذا هو سمالي عنك جوسانية عقلي هذا هو قريه أنت هذا بدن أبي واركي أنت ساكن وين ماشان نيجي بيرت فرنجري تب بيرتي كي ما أدو والله بدك وقت عن تقص وقته إنه إذا هذا محمد ولا بدو بدأ بده وماشان حبوا حقه وعندونا يعني أنا كرب حب ماشان حوا يقول يبهل كيا وحكي نقريهم دون كني ما نقولها هي سب، بس حبينا حسن شيخ وعلى غيره قريها النص صوب بدي، بابورت الصوب بدي، سورة صار، دائرة الصوم عليها حافظ حافظه به، لكن شهين مسؤولية ذيت، هلا صمي، هلا جاهر، سووا عن أنا ما دعوينا وحن كود دي ذا، إنه كل حماية رئيس الصوم عليه ذا موقت، ويا كم حكيت له كان سيء ولا كان فوقي ولا كان، هلا هذا هو جاي إيج، مركب الله جاهر هوس طلب في رسو، هرت هذا مدوري، بس حبينا حسن وحربنا. labadii buu raayno isku wado mana soconayso urgudeheena waxa ka jira ala aabiyo hooyaba oo hadda hagaajisa way hagaagayaan hadda laysana way halaybayaan faraha ka xamdoodo soo ma tigin waxba ka daba cala cala xamdoodo ka daba cala cala haya hadda fudu wax isa walaaqdo aduguna hadhow waxaaga walaaqo qabalo laakiin dadkii la isku horkeen oo la kale eriyo madaxweyna kuma fiicna waana waxa cadawgeenu maanta markuu soo istaago كان ورغم كاي وبهلا هي بوح وضانو كوا الله بقول لك يبي لحد بارح وكنا بوازو ويرنتي مد عدي لك هذا سومالي الدولة ذيك ما شفتوا إن شاء الله هذا الكاكد إن بيهرت ما مغش يا وحوي لي بقول هذا البول ترى الكيار يا ركيس كأفريكا نقولنا سيدة إريتريا جيبوتي يا سومالي ها آخر وحي كم من ضغنده وين يتوب يا كذا يا ها وحساب ترى جسوب كيسنا يا محاكينا يا حبلاها كينية قريها كينية أفر قاري بركي اللي زبق ليه ورغم كوا عيلي يا حمود يا هندسي زمرو هندسي إني بدأ فيها كده عايز لكن مركز رج سفر السعره رج سوي ما أدو بحاش الله يسكون معك تاعي تو الله يسكون ورابيو أتسيد لوكر أتكيسي بريها لوكر أتكان يا حبض أنت الله فديو أنا يو حن أمي سنة هي بقول كويلة سومالي يسكون مبدأ عليه هو جامين تلي أدون كهرت هو جامين كما سوحرو سيدا ذا أمم تقول يستها دارت هو جامين أمم تقول ذا رئيستها دارت هو جامين بقول كويل سومالي ذا هو جام في عنله إيه هو ذين وين أحسن له يا أمم لين ما يو إن تقول بيقول هذا يسوي تماذا يقول كجارس أول لف أفر حبا هاي صدق صنو تقول بيه إني لا دعالم oo deegaanka Soomaalida markii la joogo 8 bilood mar mushaarka ciidanka loo soo qaado oo gaari Itoobiya leedahay oo dhaqaaq la waayay maxay ku gaadhibaad maraysaa hoggaan buu aha aniga qorshayaashi iyo istaraatiijiyadi la dejiyay ku shaqeynaya safi ya askari ku shaqeynay istaraatiijiyada Itoobiya halka cunaha qabta wax walba ka soo imisay yaani ciidanka walba markuu u bato mar 20 kun gaaray qiyaastii waxaa la diray 300 kun oo ciidan oo deegaanka Soomaalida joogta
labaatan kii kun oo aan wada active ahayn ayaa haddana halkaa qabta waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamed marka uu hoggaamiye noqo horseed ummadeed noqo ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaagu hoggaan soomaaliya wax kale uma baahna hal hoggaan bay u baahan tahay allahuma hal ballaq aad baa maasanta jaamac galad intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeenna intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeenna dambe asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu